Dawladda Turkiga oo kaalin muuqata ku leh gargaarka gurmadka abaaraha ee dalka ka socda ayaa maanta waxay deeq raashin ah ka qaybiyeen dowladda Muqdisho gaar ahaan deegaanka Tareedisho. Deeqda raashinka oo isugu jirtay digir, bariis, biyo iyo saliid ayaa waxaa si wadajir ah u qaybiyay safaaradda dawladda Turkiga iyo shirkadda Alberic oo maamusha dekedda Muqdisho. Dhinaca kale, safiirka dawladda Turkiga Ambassador Olgan Baker iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Alberic ayaa gudiga gurmadka abaaraha waxay ku wareejiyeen deeq raashin ah iyo daawo loogu talagalay dadka abaaraha saameeyeen. Safiirka dawladda Turkiga Olgan Baker ayaa sheegay inay soo socdaan mucaawinaad lagu keeni doono maraakiib, wuxuuna tilmaamay hay'adaha iyo dawladda kaliya inaysan ka qayb qaadan doonin gargaarka oo ay ka qayb qaadan doonaan shirkadaha ganacsi ee Turkiga kuna sugan Soomaaliya. Şeyhimizin de söylediği gibi gemiyle de yardım ulaştırılması için şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bunun da müjdeli haberini sizlerle paylaşacağız. Sida Şeyh'in barutla bu şeyleri asıl sonunda alımlar bu keyni doğru merak edin. Gördüğünüz gibi sadece sivil toplum kuruluşlarımız veya hükümet kuruluşlarımız değil, burada faaliyet gösteren şirketlerimiz de Somali halkına yardım etmek için elinden geleni yapıyor. Hayırlara iyo devlet ikili ama ahal sidokale şirketlara ganacsiga Turkiga meshin jooga ayagana sidokale wa dadaal yar waxaan ku dadaalayaa sidii ay u caawin lahaayeen shacabka Soomaaliya. Sheekh Nur Baruud Gurxan oo xubinka ah gudiga gurmadka abaaraha ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan Ambassador Olgan Baker iyo shirkadda Alberic, wuxuuna sheegay Alberic muddo gaaban oo isku dhow in markii saddexaad ay walaalahooda dhibaateysan ugu deeqday gargaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib Ilaahay baa mahad iska leh maantay meeshan inoogu isugu keenay. Inta ka bacdi guud ahaan waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Turkiga iyo dowladdiisaba. Ugu horreeya ra'iiska Recep Tayyip Erdogan, waxaa sidaasoo kale u mahadcelinaynaa safiirka Turkiga, sidaasoo kale shirkaddan magaceedii Albayrak muddo gaaban oo isu dhadhow waa markii saddexaad ay waxna ku doonsiisay belihii hadda la soo dhaafay meyaan joojiya aduu sarifti u farsifteed waan dhamaya labadii bilowd ee la soo dhaafay mid walba waxayna ku doonsiisay lacag $50,000 oo dollara ay ugu deeqeen walaalahooda dhibaataysan. Maantana raashin iyo daawo ayay ku deeqeen. Intaasaan sheegna ee hadda bixiyeenna siday noo sheegeen waa bilow. Ilaahay baa ku mahadsan, ayaguna mahad baan u celinaynaa. Musaacado xoog leh iyo maraakiib bay soo wadaan, ehel bayna u yihiin inay bixiyaan. Shacabka Soomaaliyeedna khayr buu Turkiya uga bartay. Aad baan idinku mahadcelinaynaa Alberic iyo safiirka Turkigaba. Waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran ونسأل الله أن يجعل هذه المساعدة المتتالية في ميزان حسناتكم. سمارات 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 كلاك معصوب في ونوب ترايون كينا ترون تريبا في ونوب ترايون كينا ترون تريبا سمارات سمارات Somali o Turkiye, hajir kum
Hajir top,